warqad ka soo baxday guddiga baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi lagu kala diray guddigii u qaabilsanaa maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ayaa kala diray guddigii miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka ee golaha shacabka, iyadoo guddoonku uu soo dhisi doono guddi cusub oo lagu bedelaya guddigaasi la kala diray. Warqad uu ku sixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muuda ayaa lagu sheegay in lagu kala diray dhammaan xubnihii guddiga maaliyadda Soomaaliya ee golaha shacabka, sababta ayaana lagu sheegay inay iskhilaafeen guddiga isla markaana ay noqdeen laba dhinac, ayaa lagu yiri, sidoo kalena baarlamaanka hortiisa ay keeneen wax aan lahayn cadeymo. Wixii warar ka soo qaadhay haddii aan la wadan ogolaado, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinka ay u tageen dalkaas iyo sidoo kale kulamo ay la qaateen shirkadda Vabor iyadoo maamusha garoonka diyaaradaha ee Adal Cade ee magaalada Muqdisho. Warkaasna Turkiga waxay nooga soo diray Salmaan Jamaal Saciid. Shirkan ayaa waxa uu socday muddo ku siman 8 saacadood oo xiriir ah oo aan loo kala kicin, wuxuuna u dhexeeyey wasaaradda duulista Soomaaliya iyo madaxda sare ee shirkadda Vavori oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan. Dib ugu noqoshada heshiiskii ay kula wareegtay maamulka garoonka ayuu ajandaha ahaa, iyo weliba inay jiraan dulduleelo badan oo ka muuqda heshiiskaasi, taasoo aan dan u ahayna Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa iga warbixiyey ajandaha shirkan laba geesoodka ahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Salmaan, markastana halkan waad nagu soo dhaweysaa arrimaha Soomaaliyana runtii interest baad qabtay, aad baa u mahadsantahay. Ilaaba waxaan ka soo shir aan la yeelanaynay shirkado Turkish ah oo Soomaali ka shaqeeya. Ugu horreysa shirkadda Favori oo maamusha airportka Muqdisho maalgelisayna, shirkadaasi waxaa lala galay heshiis 2017-kii. Waxaan u joognaa in aan heshiiskaasi aan dib u eegis ku sameyno oo aan heshiis cusub sidii loo saxiixan lahaa inta uusan dhammaanin sanadkiisa. Ayaan ku jirnaa heshiiska cusub oon rajeynayna inuu ahaan doono heshiis macquul ah oo dowladda Soomaaliyana runtii wax u tari doona haddii Ilaahay ka raalno. Wasiir Omar ayaa waxa uu ii sheegay inay jiraan dulduleelo badan oo heshiiskaasi ka muuqda, iyo weliba waxyaabo badan oo shirkadda Vavori aysan fulin. Dulduleeladaasi runtii, maadaama hadda aan ku jirno negotiationkii, wadahadalkii aan ku jirno, waxaan rabnaa hadda iyo wixii laga bilaabo sidii loo saxi lahaa. Waxaa ka mid ah oo jiray ballanqaadyo in dukaamo for example laga dhiso terminalka hortiisa oo kale oo iyaga ahayd inay qabtaan, aanan weli la qaban. Waxaa kaloo jiro airportka naftiisa horumar kale ka baxsan terminalka, buildingka dhisan ka baxsan oo banaanka ah oo badan oo loo baahnaa in la qabto, waqtigiisa inaan lagu qaban. Way jirtaa iyagana waxyaabo badan oo ay soo kordhiyeen oo inta la filayay ka badan ay sameeyeen, laakiin runtii dhinaca dowladda aan matalayno anaga shacabka Soomaaliyeed matalayno, waxyaabo loo qaban lahaa oo aanan la qaban ayaa jira. Waxyaabahaas ayaa waxaan kusoo dareynaa iyo also la xisaabtanka. Haddii tusaale ahaan kaasoo daahdo boorsadaada oo diyaaradda keentay oo Muqdisho taalla, inaad sugto 2 saacadood aad ku sugto airportka gudihiisa oo kale, muxuu yahay consequence waxyaabaha shirkadda mas-uuliyaddeeda ma cadda waxyaabahaas oo idil, sababto waxaa laga yaabaa xilligii la gelayay heshiiskaasi lagumaba fikiraynimba shicibka wax u qabashadooda dhinaca customer satisfactionka, waxa la yiraahdo dadka serviceka loo qabanayo oo kale. Imise qof, imise saacadood ayuu qofka taagnaan karaa si uu u helo boarding passkiisa oo kale, hadduu rabto qofku inuu cabasho sameeyo xagu ku caban karaa oo kale. Waxyaabahaasoo dhan oo aanan kontaraadi hore aada ugu cadeen
ayaan hadda xaqiijinayna oo cadeynayna dowladda. Intuu wasiirka uusan soo gaarin magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga, ayaa waxa uu shir caalami ah kaga soo qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay in lacagaha hawada Soomaaliya ka soo xarooda ay ku soo dhacaan gacanta dowladda Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd hay-adda ay kaawa oo muddo badan qabanaysay 22 sano lacagta Soomaaliya hawadeeda aruurinaysay ayay waxay ahayd ujeeddada in laga soo wareejiyo si toos ah lacagta laga qabto diyaaradaha mara hawada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya loo soo shubo. Alxamdulillah, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan idiin sheego in arrintaas ay soo dhammaatay. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday in ay la xisaabtanto isla markaana ay dabagasho heshiisyo horey ay qalinka ay ugu duugeen xukuumadihii hore ee dalka maamulkiisii soo hayay. Salmaan Jamaal, Siciid TV ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka ama booqasho ku maraya qaar ka mid a gobollada Soomaaliland ayaa wuxuu maanta dhagax dhigay degmada Ceel Afweyn, xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmadaasi Ceel Afweyn. Warkaasna waa halkaasi nooga soo diray wariyeen halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 3 bishood ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Ceel Afweyn isagoona ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo degmada Ceel Afweyn laga hirgelin doono. Waxaana halkaas iska hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadi. waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan: ayay ahaayeen dildilaac badani ku jiro, waxay noqdeen waxaan dib loo hagaajin karin. Muddo dambe ka bacdi halkaas 3 maqsin baa laga dhisay, 3 maqsin annaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo waxfisanoo yahay. Waxaanu markaa go'aansanay inaanu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryar imika iyaga laftoodu dayaca badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee degmada Ceel Afweyn aada ka dhagax dhigto magaalada Ceel Afweyn, magaalada madaxda degmada Ceel Afweyn. Kusoo dhowo madaxweyne. Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, Universal TV, Ceel Afweyn. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee Soomaaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo shir jira ay ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinkii markaasi laga samayn lahaa golaha deegaanka iyo kan deegaanka amaba deegaanada ay markaasi noqotay inaan markaas usan dhici karin doorashadaasi xilligu loogu talagalay, isagoona u sababeeyey inay jiraan caqabado badan oo hortaagan guddigaasi doorashooyinka. Warkaasna waxaa soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo ay weheliyaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland waxa uu sheegay in aanay qabsoomi doonin doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland kuwaasoo dhici lahaa 29 Maarj ee sanadka soo socda. Gudoomiye Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa soo bandhigay caqabadaha ka hor yimid ee u dhici waayeen doorashooyinkaasi xilligaas loogu talagalay. Komishanku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofambar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka bedel, kaabis, isku dhafid 4 xeer oo 4 nuqul ku kala yaalay. Ilaahayna inagu guuliyay inaynu ka dhigno 1 nuqul oo keliya. Komishanku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayay. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo u qaato. Haddaba
markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe hawleedyadii u yaalay ama hor yaalay waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba oo kala ahaa. Kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaarin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhexaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Wadani oo ku dhawaaqay bishii Maarj 2018 inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishinka Doorashooyinka. Shan, wada xaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu galayay doorashadan isku sidkan ee nagu soo socota oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in Komishinka Doorashooyinka Qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29 bisha Maarj 2019. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awoodeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoobeyn waqtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29 Maarj 2019. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, magaalada Hargeysa. Wasiiro iyo xildhibaano labada gole ayaa waxay ka qayb galeen dood cilmiyeed ku saabsan caafimaadka, taasoo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Banaadir aniraahda jaamacadda Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomane. Dood cilmiyeedkan ku saabsanaa caafimaadka iyo horumarinta bulshada oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay gudaha caasimadda, iyadoo looga hadlayay khataraha caafimaadka iyo daaweyntiisa. Sanatara ka mid a aqalka sare, ardayda, maamulka jaamacadda, xildhibaano ka mid a golaha shacabka, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti kale ayaa madashan ku sugnaa. Dr. Ismaaciil Cali Siyaad oo ah gudoomiyaha jaamacadda, Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah gudoomiye ku xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta bulshada, iyo Professor Maxamed Axmed Macalin oo ah gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankooda si wada jir ah uga hadlay muhiimadda cilmi baaristan caafimaadka oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho. Konferensigan maanta aan u joogno waa kii saddexaad, maadaama kii koowaad u ahaa April uu ku saabsanaa engineeringka iyo computinka, July-na aan qabanay business management and social science, kan waa kii koowaad ee ku saabsan barashada cilmiga caafimaadka iyo daweynta. Wixii looga hadlay iyo waxa looga hadli doono waxaa u maleynaya aad dhegaysteen khudbadihii keynote speakeriska. Cuduro badan oo Soomaaliya aan laga aqoonin in meesha aan ku baran. Ujeedka konferensigan aan ka leen wuxuu ahaa in aqoonyahanada ay isku wareystaan ama dadka industry ku jira. Industry-ga markaan dhahayo, marka caafimaadka hadleyna waa maxay? Waa health care system oo kale, isbitaalada iyo wixii lamidka ah. Bandhig cilmiyeedkan waa fagaaro ay ku kulmaan cilmi baarayaasha, dhakhaatiirta iyo aqoonyahanada kale, iyo cid alla intii danaynaysa arrimaha la xiriira caafimaadka iyo kor u qaadista adeega caafimaadka ee dalka. Waxyaabaha laga baro dalkeena inta badan waxaa laga soo xigtaa dad ajnabi ah oo si dhab ah aan xoogaal ugu ahayn dalkan ama ka leh dano siyaasadeed. Soddonkii sano oo dhibaatadani dalkan ay ka jirtay, dowlad la'aantuna ay jirtay. Maanta haddaan taagannahay inaan dalkaygii iyo dadkaygiiba caafimaadkooda inaan tijaabo ka samayno research,
inaan ka soo saarno natiijooyin ardaydii jaamacadaha dhiganayseena ay maanta heerkaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku baraarugsanahay inaan dalka Soomaaliya caafimaadkiisa hanan doono haddii allahimo insha allahu sia. Senator Samson Daahir Maxamuud oo kamid golaha aqalka sare iyo wasiir ku xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Cabdullaahi ayaa muhiimadda hawshan ku tilmaamay in ay tahay mid xilligeeda lagu soo beegay. Wadankan dhibaatada uu soo maray iyo burburka uu soo maray anagoo og, aniga especially waxaan ahay dadka wadanka joogay oo aan ka bixin goob joogna u ahaa wixii soo maray wadankan iyo waxa hadda xaaladda uu sugan yahay. Maanta waxaan maraynaa inaan conference cilmiyeed aan qabsano jaamacadda waan kaga mahadcelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula dardaarmaynaa inay juhdigeeda hadda ay wada ay sii laba jibaarto. Aniga halkan waxaa igu xusuusinayaa madaxda dowladda maalmahani waxay aad iyo aad ay ugu celceliyaan isxilqaan barnaamij la yidhaahdo. Idinkaa horey isxilqaamayaan idin leeyahay, waana wax runahaantii lagu farxaa, runahaantii aad iyo aad loogu farxaa. Isxilqaankaasi idinku idinka soo bilowday iyadoon meesha dowlad jirin, iyadoon wasaarad jirin. Taasina waxay tusinaysaa ninka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyeed markay wax u jeestaan inay runahaantii ay ka dhabayn karaan xaqiiqana ay tahay. Waxaan halkan idin sheegayaa in wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeedaba ay garab taagan tahay. Umar Maxamed Soomaani Universal TV Muqdisho. Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa wuxuu ka warbixiyay socdaaladii uu ku soo bixiyay ama uu ku soo maray gobollada maamul goboleedka Puntland. Warkaasna waxaa Garoowe inooga soo diray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed. Madaxweynaha Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garoowe ayaa waxa uu ka hadlay socdaal dheer oo ku soo kala bixiyay inta badan gobollada Puntland, isagoo ka warbixiyay waxyaabihii uu ku soo arkay intii uu safar ku jiray iyo kulamadii uu bulshada la qaatay. Waxa uu sheegay in Puntland ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid arrimo bulsho. Waxa uu sidoo kale digniin u diray madaxweynaha talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidaad la socotaan, waxaan 1 bisha Noofeembar ilaa iyo 25-keedii safar ku kala bixinay in badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Safarka waxaa igu weheliyay cuqaal siyaasiyiin, suxufiyiin, waxgarad kale oo ka badan 120 qof. Safarka waxaa ugu magac darnay talo iyo tabasho, in aan aragno dhageysano talooyinka bulshada iyo waxyaabaha ay tabanayaan si aan gundhig uga dhigno asaaska isbeddelka aan rabno inuu dalka ka dhaco. Waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool Galdogob, Kodad, Kaalkacyo, Cagaaran, Bacadweyn, Xarfo, Buurtinle, Jalam, Garoowe, Dangorayo, Qardho, Sheerbi, Xidda, Waaciye, Alxamdulilaah, Laas Barwaaqo, Carta, Carmo, Ceeldaahir, Cawsame, Madigale, Rad, Gumad, Badhan, Dahar iyo xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo qaar kale oo ka mid ah deegaanada Puntland, halka ay noo dhiban yihiin qaar kaleeto oo aan booqan doono haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan maanta soo bandhigaynaa oo doonaynaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan safarkii qaatay muddada bisha ku dhow ee aan ugu kuurgalaynay xaaladda dhabta ah ee Puntland iyo shacabkeeda. Waxaa safarkayga kula kulmay xubno ka tirsan maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka difaaca, saraakiisha booliska, isimada, cuqaasha, culimada diinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan booqanay muddadii aan socdaalka ku jirnay xarumaha adeega bulshada sida isbitaalada, iskuulada, jaamacadaha, xarumaha daryeelka bulshada, xarumaha dhalinyarada. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qodobo ka mid ah waxyaabihii ay noo sheegeen bulsho weynta reer Puntland ee aan shirarka guud iyo midka gaar ahaaneed la qaadanay. Wixii aan dhaayahayaga ku soo aragnay oo aan maqaanti ka nahay,
waxaan xaqiijinay in Puntland ka jirto dhibaatooyin siyaasadeed, mid dhaqaale, mid adeeg bulsho iyo mid amni. Markaan dhageysanay shicibka iyo beelaha in badan oo ka mid ah deegaamada Puntland, waxay noo sheegeen in maamulku faragelin ku hayo soo xiritaanka xildhibaanada. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxaan beelaha soo xulanaya xildhibaanada, una madax banneeyaan qofka ay doonayaanin. Labo, waxaan uga digaynaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in aanu isku dayin dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ma jirto sharci ama qodobo dastuuri ah oo uu ku heli karo dhismahooda. Sidaa darteed, dhismaha guddi kasta oo uu isku dayo inuu u adeegsado danaha gaarka ah waxay noqonayaanin kuwa aan shaqayn. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta daah furayay bandhig carweed oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo. Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daah furay carwo bandhigeedka ganacsiga Jubbaland, taas oo ay soo abaabushay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Carwadan laga daah furay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsata Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala magaalada Kismaayo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegay inay farxad u tahay qabsoomidda maanta carwo bandhigeedkan Jubbaland, wuxuuna sheegay in la sii wadi doono horumarinta barnaamijyada lagu kobcinayo ganacsiga. Waxaa farxad noo ah inay noo qabsoonto maanta ay tahay bisha 11aad 28-keedii bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynayay. Aad iyo aad madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo ah dhiirigeliyaha kalkaalaha isku dubaridaha dowladda Jubbaland, had iyo jeer la jecel hay'adaha ganacsiga, amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka inaad horumariso. Aad iyo aad aan kugu mahadnaynaa madaxweyne kasoo qaybka aad lagala soo qayb gashay. Soo furitaankaagan waa noo muhiim. Rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo warshadaha, anagoo kaashanayna waxaana arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo carwadan bandhigga daah furay ayaa dhankiisa sheegay inay tahay carwo muhiim ah, isla markaana ganacsatadu ay soo bandhigi doonaan wax kasta oo ay ka ganacsadaan. Wuxuuna sheegay in aad ay u wanaagsan tahay hal abuurka iyo sidoo kale kobcinta ganacsiga. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatadu wadan ganacsatadiisa dhisa ama iyagaa duuniya. Hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way khasaaraan, way duuniyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsada reer Jubbaland garaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaaliyeed inay noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta saxa ganacsiga, si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa horta waxa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxa TDB-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalo inaan u ogolaano maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Maanta waxaa jira dhul aad u badan oo ganacsi iyo moolal iyo ku fiican oo suuqyo ku fiican oo ay dowladdu lahayd oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku yaal. Horeba waxaan u sheegnay dhulkaas inaan ka rabno suuqyo iyo moolal iyo laga dhigto, laakiin shardigu muxuu yahay? Ganacsato isu timid private sectorka dowladdu hadday rabto shaar ku leedahay ama yeena ku lahaan intay isu tagaan inay ganacsi midho dhal ah oo muuqanaya ay samaystaan. Reer Kismaayo ganacsigiina iyo hoteeladiina iyo wax soo saarkiina kulli meel yaroo hoosu ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladda diyaar idinlaa. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo baqaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnaa, inaan iska daba warwareegay bahasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intay iska daayay.
مسعود عبد الله آدم تيفيق يونيفرسال مقالد كسمايو mid kamid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee degan gobolka Madowga ayaa waxay munaasabad u sameeyeen musharax markaasi la yiraahdo Maxamed Cismaan Cali Maad oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland warkaasna waxay noo soo diray Jaama Cabdiraxmaan Axmed waxaa qada sharaf ayaa mid kamid ah beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee degan gobolka Madow waxay magaalada Gaalkacyo ugu sameeyeen musharax madaxweyne injineer maxamed cismaan cali maad kulankaya waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed wax garad ganacsato dhalinyaro iyo haween wax garadka beeshti ee gobolka mudug oo qada sharafta u sameeyay musharaxa ayaa munaasabada hadal ka jeediyay maanta xafladdan waxay ahayd taageeris aan ku taageerayno marka koobaad kuna macsuunay una muujinayna taageeradayada iyo cududayada hadaan lahayd dad jaaliyada joogta gobolka mudug ee ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaannu taageerayno Maxamed Cismaan Cali Maad musharaxa 2019ka Maxamed Cismaan Cali Maad Ilaahay idinkii inaad guuleystaan oo Ilaahay ka baryanaa halka waxay idii ka iftiimaysa inuu musharaxiinta kale ka kalsooni roon yahay waayo bulshadii uu ka dhashay ayaa qayb ka mid ah suxilqaameen ee mid kale oo suxilqaameen weli inama soo marin inuu dambeynayaana mooji inta halka ayaan kaga harayaa waxaan raacinayaa musharaxiintii hore noo soo maray ee Puntland madaxweynayaasha ka noqday marka laga reebo Allaha uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed inta kale ee ifka saaran ama dhimatayba mid nooga run sheegay qowlku noo qaaday ma uu jiro sidoo kale odayaal dhaqameedka gobolka Mudug ayaa iyaguna hadal kooban ka jeediyay munaasabadan oo ahayd qada sharaf say ugu soo dhaweeyeen baanu la soo dhaweeyneyna raalli baanu ka nahay xaq bay u leeyihiin waa dad reer Mudug ah injineerku wuxuu yaqaanaa arrimaha bulshada oo dhan wuxuu halka kan u og yahay in Sool iyo Sanaag kaliya ma aha Puntland intii de dastuurku qorayo inta ka maqan maskaxdu ku hayaa hawsha u balan qaado ugu horeysa Sool iyo Sanaag Cayn baa laga rabaa wixii kale waxay noqonayaan naashnaash bay noqonayaan hadii la aydmo waxaan leeyahay musharax injineer Maxamed Cismaan Cali Maad hadii xilka alle kugu guuleeyo oo Ilaahay ba awooda haye maanta xilka alle kugu guuleeyo meesha noogu daran waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu dambeyntiina waxaa kulanka hadal ka jeediyey musharax madaxweyne injineer Maxamed Cismaan Cali Maad waxa uu sheegay in deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn uu xoog saari doono soo celintooda hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Puntland xilka aan isu soo taagay waxa ugu weyn oo aan isugu soo taagay inay tahay waxyaabaha ay u horeyso ceebta iyo muddada dheer ee deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta maqan oo la saacanooda magaalada xadii u weyn tahay wixiina ka haystay inaan iska qaadno culaabtiina ka haystay hadii la haydmo waxaan ballan qaadayaa ballan qaad Ilaahay baa iska leh si jad ah oo dhab ah inaan uga shaqeeyo hadaan xilka ku guuleysto in si kastoo aan ku gaari karo midnimada Puntland iyo wixii aynu wada dhisanay inay u soo noqdaan aynu u gaaro hadafkeenii ahaa Puntland midah oo aynu si nabadgelyo aynaguna ugu noolahay dadka dariskaana kula noolahay Jaamac Cabdiraxmaan Axmedina Fersal TV Garowe warqad ka soo baxday gudoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu kala diray gudigii maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Umar Maxamed Soomaali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala diray gudiga maaliyadda ee golahaasi sababtu waxa ay ku sheegeen isbarbaryaac iyo khilaaf reeyay xubnaha gudi hoosaadka maaliyadda dalka go'aanka gudoonka golaha shacabka ayaa jawaab u ah warbixin ay toddobaadkii la soo dhaafay soo saareen gudiga miisaaniyadda iyo qorsheynta baarlamaanka taas oo lagu soo bandhigay musuq baahsan oo hareeyay xukuumadda iyo gobolka Banaadir arintaasii waxa ay dhabar jab ku noqotay guulaha ay xukuumadda ka sheegatay hanaanka maaliyadeed ee dalka
warbixinta guddiga waxa ay ahayd qarax siyaasadeed oo lama filaan ku noqotay dawladda iyadoo loo arko arintaasi in ay tahay dhaawac gaaray hufnaanta dhaqaale ee ay xukuumadda ku faantay lana wadaagtay dunida inteeda kale falcelinta xukuumadda ee xaaladan ayaa loo arkaa in ay sabab u tahay kala qaybsanaanta xubnaha guddiga maaliyadda iyo go'aanka guddoonka golaha shacabka ay ku kala direen guddigaasi ka hor go'aanka guddoonka golaha shacabka muddo laba cisha waxaa baaqday kulankii baarlamaanka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxa ay ku eedeeyeen guddoonka golaha iyo xukuumadda in ay carqaladaynayaan howlaha baarlamaanka waxaanu aaminsanahay xiritaanka golaha shacabka ee maanta inuu qayb ka yahay dadaal ay xukuumaddu ugu jirto carqaladaynta howlaha baarlamaanka ee ay ugu muhiimsan tahay korjoogtayntu waxaana taa daliil u ah sidii loo maamulay iyo foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd golaha shacabka shaki kuma jiro in guddoonka golaha shacabka ay awood sharci u leeyihiin kala diridda guddiyada golaha laakiin su'aasha laysweydiinayo ayaa ah saamaynta ka dhalan karta isku milnaanshaha sii kordhaya ee xukuumadda iyo golaha sharci dejinta maalin ka hor xogeeyaha ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee nusoj maxamed ibraahim macalimu ayaa warfidiyanka u sheegay in xukuumadda hadda jirta ay tahay tii ugu qallafsanayd marka loo eego habdhaqankooda ku aadan warbaahinta iyo guud ahaan xuriyatilqowlka habdhaqanka ee xukuumadda hadda jirta ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ra-iisul wasaare mudane xasan cali khayre waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda soomaaliyeed waxay ula dhaqmaan hab adag waxay samaysay laba arrimood oo waaweyn horey aan u dhicin kow inay caburin ku sameeyaan wariyaasha soomaaliyeed oo la caburiyo oo qaar la dhigay in la caburiyo dadka qaar ayaa qaba in hoggaanka dowladda hadda jira ay awood kasta u adeegsanayaan dhinacyada dhaliila siyaasadda ay ku maamulayaan dalka waxaana weli muuqata tallaabooyinkii adkaa ee ay dowladda ku wajahday khilaafkii kala dhexeeyey maamul goboleedada dalka iyo ridistii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka cumar maxamed soomane universal tv muqdisho musharax madaxweyne ee maamul goboleedka puntland cali axmed gamuute ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada boosaaso maxamed madani ayaa warkan ka soo diray boosaaso boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa maanta waxaa soo gaaray siyaasi injineer cali axmed cali gamuute oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee puntland doorashada sanadka dambe kusoo wajahan puntland musharax ayaa waxaa magaalada boosaaso kusoo dhaweeyey boqolaal ka mida bulshada magaalada boosaaso isagoona markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha boosaaso halkaasi kula hadlay dadka soo dhaweeyey ugu horeyn qaar ka mida waxgaraadkii ku sugnaa goobta ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey dhammaantiin dadweynaha iyo shacabka odayaasha musharaxa madaxweynaha axmed cali axmed gamuute soo dhawo baan leenahay madaxweyne soo dhawo waa ku soo dhaweynaynaa waa ku soo dhaweynaya simadaada nabadoonadaada shacabka dhammaan waa ku soo dhaweynaa waxaan leeyahay guul baan leenahay guul gamuute musharaxa maanta halkaa nasiibka u yeeshay inaan isugu nimaadno oo runtii aanu ku ognahay inuu yahay nin dalka u soo shaqeeyey oo daljoog ah oo xurmad iyo sharaf iyo intii maganaysaa dadakan arrimahooda hoose iyo kuwooda sare iyo dhammaanba qiyaas ka haysta dhibaatooyinka dalka ka jira taasuna waxayna tusaysaa inaan si weyn u soo dhaweyno hambadiyo waxaan leenahay madaxweynaha musharaxa ah axmed cali gamuute ha ku guulaysto madaxweynaha ku guulaysto axmed cali wuxuu ahaa nin dalka ku koray waxna ka qabtay wasiir ka soo noqday yaqaan bulshada habkadiyo nidaamkeeda musharax cali axmed gamuute oo la hadlaya dadka soo dhaweeya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaana puntland iyo doorashooyin ka soo wajahan ee uu ka mid yahay dadka u sharxan hawsheennii maantay bilaabatay oo ka way tahay qof kastana mas-uuliyaddu way saaran tahay dhammaanteen waa wadar mas-uuliyad wada oo aynu wada leenahay doonayna inaan wada halgalno u wada dhaqaaqno
marka ma kala lihin xil ma kala lihin ee waxaanu leenahay arrinta kale waan jeclahay inaan xoogaa guud maro waxa weeye dabay iyo dekedda boosaaso waxaan jeclahay xoogaa yar inaan yaro taabto waxa ay doonaysaa dabay dabay waxay doonaysaa inay inagu dul noolaato anaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano oonu ka fadhiisano badaha iyaga iyo khayraadka ilaahayna siiyo nagu manaystay anna safar baan soo galay hase yeeshee madaxdeenna madaxweyneheenna cabdiweli brofesor cabdiweli maxamed cali waxaad ka maqashaan isaga oo leh soomaaliya muqdisho maah waa dhub soomaaliya muqdisho maah hase yeeshee hadalku ma dhammaystirna oo anagu waxaan leenahay soomaaliya muqdisho maaha puntulaanna maxamuud saleebaan maaha maxamed madani universal tv boosaaso sidoo kale musharax madaxweyne ee maamul goboleedka puntland u tartami doona isaguna la yidhaahdo saciidana ayaa isna waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada qardho maxamuud cabdirasaaq fastansig ayaa warkan ka soo diray qardho doorashada madaxtinimada puntland ay ka harsan tahay wax ka yar 4 beri waxaa deegaanada puntland ka socota soo dhaweyno loogu sameynayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada puntland qardho waxaa maanta soo dhaweyn ballaare loogu sameeyey musharax madaxweyne puntland saciid cabdulaahi dani bannaanka magaalada waxaa kaga hortegay qaybaha bulshada qardho markuu musharaxu soo gaaray goobta soo dhaweynta wuxuu salaam farxadeed la dhex maray dadweynihii soo dhaweynayay waxaana hareeraha musharaxa lagu arkaayay iyagoo ay dhinac socdaan fardaha ay caanka ku tahay magaalada qardho afaafka hore ee hoolka beeyada wuxuu musharaxu kula hadlay boqolaal taageerayaashiisa ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka degmada qardho cabdirasaaq cumar faarax iyo qaar ka mida nabadoonnada deegaanka ayaa hadallo soo dhaweyn u badnaa ka jeediyey goobta ay ku soo dhaweynayeen musharax deni hadalkan ku soo dhaweynayna maanta murashax saciid cabdulaahi dani aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aad u samayseen maadaama saciid aad aqoon badan u leedihiin ina kana mudan yahay soo dhaweyntan iyo soo dhaweynka qurux badanba mudane musharax dadankani waa shacabki reer qardhood oo aan kala harin waxgaradkoodii hogaashoodii magarboodkoodii dhallinyaradoodii haweenkoodii waxaan ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan musharax madaxweyne waad aragtaa sida lagugu shiray dadku sida kugu shiray waad aragtaa magaaladaadii weeye aad ku dhaatay aad ku soo kortay waa dadkaagii saciid soo dhawow waxaa la yidhi cinku hadduu diib maago birtaa badisa waad arkaysaa ehelkii waad arkaysaa mustamicii puntland waa ku soo dhawaynayaa waa kuu diyaar waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo liibaan insha allaahu waxaanu leenahay marka koowaad soo dhawow mar labaad soo dhawow mar saddexaad soo dhawow ugu dambeyn saciid cabdulaahi deni wuxuu dadweynaha qardho uga mahadceliyay sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada qardho waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta qardho laygu soo dhaweeyey waxaan aad uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay intii soo qaban qaabisay waa fariin cad fariinta reer qardhood ay fareen waan qaatay waa waqti dambe waa maalin bishaaro waxaa si nabadgeliyaha qardho isugu weydaaranay aniga iyo madaxweynihii puntland waxaana rajaynayaa madaxtooyadan inaan si nabadgeliyaha ugu kala weydaarano maanta ku bishaaraysta ilaahay idinkiis taas ayaa dhici doonta idinkana aad baa inagu mahadnaqayaa anigoo madaxweynaha ayaan si soo noqon doonnaa wax badan ayaan ka sheekaysan doonnaa sidii dalkan loo horumarin lahaa saciid cabdulaahi deni intuu qardho ku sugan yahay waxaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la qaato qaybaha bulshada ku nool magaalada qardho maxamuud fantastic universal tv magaalada qardho
maamulka gobolka shabeellada hoose ayaa amar waxa uu kasoo saaray dhulalka danta guud ee ku yaala gobolkaas, waxaana uu sheegay in aan la iibsan karin dhul danta guud ah. Warkaasna waxa afgooy nooga soo diray Cabdiweli Cali online. Kasoo baxday xafiiska maamulka gobolka shabeellaha hoose ayaa loogu digay dad uu maamulku tilmaamay inay ku howlan yihiin sameynta dokumentiyo been abuur ah, kuwaas oo la doonayo in lagu boobo dhulka danta guud ee ku yaala deegaanada gobolka shabeellaha hoose. Wareegtadan uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa si cad loogu digay inay ka foojignaadaan dhammaan nootayooyinka ku howlan sameynta cadeymaha been abuurka ah. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu xusay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka shabeellaha hoose inay arrintaas kaalin ku yeeshaan, taas oo maamulka gobolka iminka ku sifeeyey in uu gaabis ku yimid xiriirka maamulada degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka shabeellaha hoose, maadaama lagu jiro waqti kala guur ah oo dhowaan la filayo in la qabto doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraaqdan oo ay ku saxiixan yihiin laamaha fulinta gobolka shabeellaha hoose ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose Maxamed Ibraahim Barre waxa uu ku sheegay waraaqda in tallaabadooda laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarkan ka soo baxay maamulka sare ee gobolka shabeellaha hoose. Cabdiweli Cali online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka shabeellaha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka gobolka inay ka shaqeeyaan nabad isla markaana diintooda ay ku dhaqmaan. Wariyaheena Cabdiqaadir Guura Barre ayaa warkaasi soo diray. munaasabadan oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa haatee kana dhacday degmada Gurcool ee gobolka Galgaduud, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka ugu horeeyo Axmed Ducaale Geel Xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan madax xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale boqolaal dadweynaha oo iska kala yimid xaafadaha kala duwan ee Gurcool. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Gurcool Cabdullaahi Maxamed Barre Beentaal. Waa shariicada Islaamka naxariiso, waxaan u sheegay xafladdeena afur kaliya oo waxaan la joogay masaayidii, waxaan la joogay maalintii kala gudisneed, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada abwaano iyo waliba mas-uuliyiin kale. madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo noqonaysa safarkii labaad oo ku yimaado degmada Gurcool. Waxaan ku dadaalan doonaa in aan bisha bisheeda gaarsiino Galmudug meel fiican, haddii Ilaahay nagu qadariyo.
Abdulqadir Gure, TV Universal, Gurael. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland ayaa Sharbaarke Axmed Maxamed ayaa magaalada Ciirgabo wuxuu ka dhaafuray imtixaan loogu tartamay boosaska banaann hay'adaha qaar ee gobolka Sanaag. Yoonis Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ciirgabo. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharbaarke Axmed Maxamed ayaa magaalada Ciirgabo ka dhaafuray imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 250 qof oo u tartamaya 10 kalmo shaqo oo ka banaanaaday laamaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ee gobolka Sanaag, kuwaas oo ay hay'adda shaqaaluhu hore u soo xayeysiisay. Munaasabadda furitaanka imtixaankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharbaarke Axmed Maxamed oo sharaxaad ka bixiyay imtixaanka la gelayo. Warreen waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idinka rajaynaya guul iyo in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala intii calaf u lahaa hawshan iyo imtixaankan ay ka soo baxaan. Imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saaka la sameeyay, imika la daawacay, isla imikana waad gali doontaan. Waxaan dadajin doonaa insha Allah in natiijadiisu hore u soo baxdo. Ma aynu imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kale nimid ama imtixaan hore u sii diyaarsanaa. Saacaddu imika 12:00 ku dhawaad waxaynu xilliga imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saaka la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa imtixaan hore u sii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad waraaqaha imtixaankaad gali doontaani magaca meesha aan ugu tala galay sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxayay wuxuu sixi doonaa serial number, number uu garan doonaa uu sixi doonaa hadii aan la yiraa page-ka sare aad magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa. Serial number baa loo yeeli doonaa. Macalin walba imtixaanka saxayayna wuxuu sixi doonaa serial number kaliya oo ma garan doono qofka uu saxayay hadii aan la yiraa. Si aan cadaaladda ugu sii dhawaano anigoo ku kalsoon macalimiintan wadano iyo waayeelka runtii nala socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda u sii dhawaado. Waxaynu sidaynaa kitaab aynu dhammaanta imtixaanka qaaday ku dhaarino in intii naasiyaad cadaalad kusoo kala baxdaan. Iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog kasoo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ciirgabo jooga halkoogan ugu guuleystaan, haddana waxaynu sii adkayn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba u sii dhawaada in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aanu sii dhawaano. imtixaamada maanta inta guuleysata waxaan rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta kale iyaduna way guuleysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartamada inay gali karaan. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay fursadaha shaqo ee xilligan ka banaan gobolka Sanaag, isagoona dhalinyarta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxay idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyn oo ah barnaamijkii shaqo qaran oo inteena xaggan isku dayday guuleysata maaha. Inta kale haddana muddo kadib waxaa bilaabmaya imtixaamadii loo geliyay barnaamijka shaqo qaran. maanta waxaynu qaadanaynaa 10 qof 530 wiil iyo 15 kaablood oo ugu sareeya oo 300 barnaamijka shaqo qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99 hab leeyihiin inta kale wiilalihiin iyo kootadii loo gooyay dadka naafada. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu dhaariyay guddida kala saaraysa natiijada imtixaankan maanta la galay. Waa Yoonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ciirgabo. kooxda kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee ka timid dalka Australia ayaa waxay gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana la sheegay inay la ciyaari doonaan kooxa ka dhisan dalkaasi Kenya. Warkaasi Nairobi waxaa ka soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal. kubadda cagta oo kasoo kicitantay dalka Australia ayaa soo gaartay magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta waddankani Kenya, waxaana ciyaaro saaxiibtinimo ay la dheeri doonaan kooxaha waaweyn ee ka dhisan dalkani Kenya, kadibna waxay u sii gudbi doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, halkaas oo ay isku arki doonaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalooyinkaasi. kooxdan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo kala xulay guud ahaanba gobollada dalka Australia, waxaana safarkooda ku helinaya dhaqaatiir Soomaaliyeed oo howlo caafimaad oo isugu jiraan dhafiiqid iyo sidoo kale daaweyn bilaash ah ka sameyn doona magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta kooxda kubadda cagta ee ka socotay dalka Australia. aad ayaan ugu faraxsanahay maanta sida wanaagsan ee walaaleen ay noogu soo imaadeen. annagana waan soo dhaweynaynaa si wanaagsan kal iyo laaba, ayagana waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan sidoo kale. waan mahadsantahay. maasha allah, aad iyo aad wax waa maanta mid qeyran
wadaninimo igu dhalisay in koox Soomaaliyeed oo noogu horeeyso oo saan u soo dhaweyno oo Nairobi aan ku casuno waa mid qeyri iyo qaaye nagelisay maantana waxaan u maleynayaa in soo dhawaanshaha ama hal abuurka Soomaaliya ay nabad ku gaari karto inay maanta tahay isboortiga ee ka muuqata halkan ama saxaafadan ka muuqato Soomaaliga noolada guuleysta ugu dambeyn hoggaamiyasha kooxda ka socotay dalka Australia iyo kooxda Isla Star oo goobta lagu soo dhaweeyay kooxda martida ka hadlay ayaa ka mahadcelinayay soo dhaweyntii loo sameeyay Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan soo gaarnay magaalada Nairobi si sharaf leh ay shicibka Soomaaliya magaaladan degay noogu soo dhaweeyeen aad iyo aad ugu mahadsantiin hadda war dheerina halkaan ku galna ma aha xil xilno ku jirnaa oo safar dheer noo soo galnay aad iyo aad ugu mahadsantiin waan idin mahadcelinaynaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad ugu faraxsanahay Somali community Kenya sida special ka ah oo ay noo soo dhaweeyeen sida ay macnaa ilaa ay saaka noogu taagnaayeen waxay ku tusaysaa Soomaalinimada sportska inuu yahay arinta kaliya oo Soomaalida ay walaalaha ku yihiin waxa jooga Kenya Nairobi waxa degan dad Soomaali dhab ah waxaan ku faraxsanahay sida qiimaha badnayd oo noo soo dhaweeyay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta farxadeena ma la soo koobi kara xaaladaha aan ku sugannaa kulli marka kaamiradan aad agstiin aad dareemi kartiin maasha Allah aad aan ugu faraxsanahay marka waad imar labaad iyo intaan ka badin aan wax ka badan soo binaan jacaylnaa insha Allah Cabdiwali Xuseen Tawakal Telefishinka Universal magaalada Nairobi Mas'uuliyiinka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay xarig ka jareen wada jid cadaa ee dhexmartay xaafadaha degmada Cadaado waxaana markaas la sheegay in dhismaha wadadaasi ay ka shaqeeyaan amaba loogu magacbaxay amaba la yiri waxa lagu dhisay wax loo yaqaan iska wax u qabso warkaasna Cadaado waxa ka soo diray Maxamed Maxamuud oo aadanna ano iska wax u qabso lagu dhisay ayaa fikirka lagu hirgelshay iyo maalgelintaba waxa gacan weyn ka geystay xildhibaan Xuseen Ibrahim Xamarow iyo Nuur Yaro Xeele Shaarbacade gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado waxana kala qayb qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado dhismaha wadada ayaa waxaa fuliyay kambaniga Himan General Service waxana xarig jarka wadadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xeele oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha iska wax u qabso wax badan ayaa waxay sameeyday ee ay sameeyeen wadiin ay sameeyeen iyo maamulka degmada ay qayb weyn ka wada qaadanayaan maanta waxaa guul loo ah inaan shaqadii ugu horeeyay oo laga bilaabo iska wax u qabso looga shaqeeyo oo qaybo ka mid ah bulshadu ay ka wada qayb qaataan sida xildhibaanka deegaanka ka tirsan oo xildhibaan Xamar uu leeyahay iyo kabini Xaman General Service la yiraahdo asagana qayb weyn naga qaatay oo suuro geliyay maadaama dhaqaalaha lagu sameeyay aysan qaba karin bulsho kaliya aysan qaba karin ama shakhsiyaad gaar aysan qaba karin kabinigaas oo weliba aad moodo in shaqooyinkii hore ee deegaankan oo si fiican uu naga qayb qaatay xildhibaanadii iyo wasiiradii ka hadlay goobta ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada isku xilqaamaan horumarka deegaanka in dadkana lagu wacyigeliyo shaqadun ay hore u socoto mahadan u jeedinaynaa ilaahay mahad wax ka gaarto sida hadda xildhibaan Xamroob oo kale gudoomiye ku xigeenka oo kale kabaniga general oo cilmi nuure uu yahay maaragta gudoomiyaha uu yahay waxaan mar kale nahay dadka deegaanka ku dhaqma qof kasta oo deegaanka ku dhaqanta waxaad ogtihiin gurigeeda ama filaha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado wada hormarta ay suuro gasho xariga in laga jaro wadadii aan waqtiga badan iyo maskaxda ku bixinay aad baa u mahadsantihiin dadweynaha dhamaan ka soo qaybgalayaasha muhiimadeedu waxay tahay ka xal dhibaan ahaan qof kasta oo deegaanka xil u qabta inuu wax horumara dadka uu tuso oo shacabku ay ku daysadaan waxa la yiri waarimay sida war ka haro intaasay ahayd muhiimadeenu aad ugu mahadcelinayaa waana bilow cusub ee horumar xagga deegaanka Cadaado oo uu gaaray taas haddaan halkaa uga baxo waxaan rabaa inaan dadka deegaankan ku dhiirigeliyo samaynta waddo waxay ka mid tahay sadaqa jaariyada ay dadku ay qabtaan waa waxyaalaha ajarkoodu uu iska socdo mar walba waxa dadka wadooyinka xiraya ama ciriirinaya inay ka waantoobaan si ay u helaan fursad loogu saaro wadooyin jay ah looguna sii beddelo wadooyin laami ah
wadadan maanta la xarig jira ayaa waxay noqonaysaa wadadii ugu horeysay oo shakhsiyaad isxilqaam ay ka hirgalshaan magaalada Cadaado. Inkastoo magaalada ay horey uga jireen wadooyin lagu hirgalshay mashruuca GBLG. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenna idin kaga imaanaya telefishinka Universal Studiosa ku yaala magaalada London. Anigoo tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii allah wadil ogolaado, intaan wadil mar kale ku kulmi doonaa anagoo isku duuban. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.